Maanta dunida waxay ku socotaa xawaare cusub oo ay waddo maskaxda macmalka ah oo loo yaqaan AI. Waxaa laga yaabaa in aad maqashay AI, laakiin aad isleedahay sideen anigu uga faa'iidaysan karaa anigoo aanan ahayn injineer ama barnaamijye. Fideogan waxaan kuugu soo bandhigayaa 5 siyaabood oo qof kasta, xitaa adiga, uu AI uga faa'iidaysan karo si sahlan maalin walba. AI sida ChatGPT waxay kaa caawin kartaa in aad si degdeg ah u qorto warqado shaqo, iimaylkaaga, warbixinno ardaynimo, xitaa kontentiga YouTube ama social mediyaha. Waxa aad u sheegtaa waxa aad rabto, AI ayaana kuu dhisaysa qoraal nadiif ah, kadib adigaa sixi kara. Ma rabtaa in aad qoraalkaaga u beddesho Ingiriis ama luqad kale? AI waxay si sax ah oo degdeg ah kuugu tarjumi kartaa document, subtitles, qoraallo ganacsi. Waana ka saxan tahay Google Translate, waana la habayn karaa. Ma doonaysaa in aad hesho sawir u gaar ah content-kaaga? AI sida DALL-E ama Leonardo AI waxay kuu abuuri karaan sawirro muuqaal ahaan qurux badan, logooyin, thumbnails, xitaa sawirro sheeko ah ama mashruuc waxbarasho. Waxa keliya aad u baahan tahay waa in aad qorto waxa aad rabto, AI ayaa kuu sawiraysa. Haddii aadan haysan cod ama awood aad wax u duubto, ha welwelin. Waxaa jirta AI samaysa cod la mid ah bini'aadam sida Eleven Labs ama Playhead. Waxa kale oo jira barnaamijyo sida CapCut AI oo kuu samayn kara edit, captionis, iyo transition smart ah. Waqti iyo juhdi badan baad badbaadinaysaa. Marka aad rabto in aad bilowdo mashruuc, kanal YouTube, ama xitaa ganacsi, mararka qaar maskaxda ayaa xirmaysa. AI waxay kuu soo jeedin kartaa fikrado, fiidiyowyada aad samayn karto, qoraal laguu qoro, mawduucyada la falanqaynayo. Waxa aad rabto, AI waxay kaa caawin kartaa in aad bilowdo. Maskaxda macmalka ah ma ahan mid keliya u gaar ah shirkadaha waaweyn. Qof walba maanta wuu ka faa'iidaysan karaa haddii uu og yahay sida loo bilaabo. Sidaas darteed, haddii aad rabto in aad sii barato sida AI kuu anfici karto, subscribe ku dhufo, like saar, lana wadaag fideogan saaxiibada.